وزيرك وزارة المالية الصومالية مر وسام سام عبد آدم أو كهذا شيء جوبتي وريك وكذا قاقية يا شكتي إن ريك يعني قريب كي هاي قرمة كأبارها إسلام مركان بدفعناها الصومالية لأن مدن أحمد محمد محمود سيلانيو وأمر كوبي إن ريك الله درة ديجانة داسي ما دام أي دت يحول بدني أسوأ جورين إسلام مركان أي مشو أبار تايلون بهاي يعني بيلاقي صوصارو وزيرك وزارة المالية مر وسام سام عبد آدم أو هل كاسك كهذا شيء واحد ريك إلهي بنبرينا إلهي أبارها من يقصو تبيه ورحمات خير قبا nasiyo halkan aanu taaganahay maanta madaxweynaha markaan uga waranay waxyaabaha dhacay abaartii in meesha coodan la yiraahdo ay dad aad u fara badan oo sanaag saraar ilaa saaxil ilaa sool iskaga yimid ay ku soo qaxeen meel 8 kilometir isku weera ayaa wax isku yimid dad aanay qaadi karin xoog u fara badan iyo xoolahoogi oo aad u tira badan in dad maatiya oo rafaad badan booyadihii baa la kala waayay anu shalay baan ka soo noqday markaa biyo la'aan badan baa ka jirtay markaa madaxweynuhu markaa nuga waranay wuxuu yiri waa in riig la dhaqaajiyaa degdeg hadii sirfeegii la hayo dabeedna qoladan aan weydiinay waxay hayaan sirfeegii in 370 mitir lagu gaadhayo in goob la eegay markaa waxaanu insha Allah aan filaynaa in ilaa 2 week muddo ay qaadato in biyaha la soo saaro inta markaa booyadaha weyn wadi kara dawladda ahaan laakiin se hadduu deejilaa ku dheeraado oo roobdi waayo riig laga maarmi maayo oo aagaas oo dhan u shaqeeyay insha Allah markaa waxaanu maanta garanay oo madaxweynuhu amar nagu siiyay in sida ugu dhaqsaha badan riiga la geeyo oo dadka biyo loo qodo haday dadka inta la eeg meeshii ku soo qaxeen inay barkadihii yar yar ay ku yaali aanay waxba laga tari karin dabeedna markaa raashinkii biyaha markay dadku helaan insha Allah waxaanu filaynaa in dee dhowr bilood hadduu roob di waayo aynu wadi karro sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Riigalen oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan u halgali doonaan isla markaana ay ku dadaali doonaan in ay biyo u soo saaraan dadka iyo dunyada u soo guurtay deegaanadaasi ay abaaruhu ku dhufteen ee deegaanka Coodanle annagu anigoo ka hadlaya magaca shirkadda Durdur Drilling Company waxaanu diyaar u nahay sida ay wasiiradu sheegtay inaanu ka qayb qaadano gurmadka iyo maxaan ku jiraa dadaalka loogu jiro badbaadinta wixii la qaban karo dadkeena shirkad ahaan anagu waxa weyn insha Allah taala hawsha waan gali doonaa hadduu Ilaahay raaxdo sa ugu dhaqsiyaha badan riiganad maanta arkasan waa riigi hadda waxaan ka soo baxnay magaalada ama tuulada la yiraahdo Ceelsame ama horena loo oran jiray Ceelxume oo biyo fiican ka gaadhnay waxaan ka soo baxnay qabri huluul oo hadda maanta dadka abaaruhu ay aafeeyeen ay maanta ku caayteen oo ay maaragtay ka cabayaan ilaahay idinkii waxaan ka baryaynaa ceelkan hadda coodan leh iyo jiidiisa inuu isaguna ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo isaga ayaa awoodda leh diyaar baanu nunahay annagu haddana oon dhaqaaqna hadduu ilaahay yidhaahdo qalabkiisii iyo maxaan ku yidhaahdaa agabkiisii oo dhan riiguna iyo shaqaalihiisii iyo wixiisii dhan waa wada diyaar nasiib wanaag waxa weyn hawl kalaan doonana meel kale aan tagno laakiin gurmadkan imika dee markii wasiiradu saama aragtay dawladdu nala soo xidhiidhay waanu joojinaa wixii oo dhan riigaga kale aanu leenahay saasoo kale haddii wixii degdeg emergency-na saasoo kale baanu insha Allah taala uga qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.